golaha guurtida Somaliland ayaa guddi u saaray xeerka barakacayaasha iyo magangeliya doonka, kaasi oo ay dood ka yeesheen saaka mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleeban Maxamuud Aada ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in guddida shuruucda ee golahaasi ay ka soo shaqayn doonaan xeerka barakacayaasha iyo magangeliya doonka. Waxaa loo ballamay maalinta salaasada ee toddobaadka. Guddoomiye Saleeman isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: ninkii qor waxaa la soo jeediyey talaal, la soo jeediyey proposal baa la soo jeediyey guddi. Waxaa golaha inta badan baa u sagadganaysa deegaanada waa loo codaynay. Kow, guddida shuruucda waxaa guddoomiye ka xareen kana isagaa ka sicid dhow nin uun oo baynu ku darayna waana guddidaada xareedo. Guddidaada waaba fara badan, waa guddi fara badan oo wax walba aynu ku darae guddidaadaanu daymi. Maalinta xeerkii qaata ka soo bogta wixii diinka hor imanaya iyo wixii dhaqanka hor imanaya iyo wixii soomaalinimada diidayaba ee waa idinka saari. Kow, waxaa saan leeyahay oo aan kula dardaarmayaa guddida. Guddida waxaan kula dardaarmay, waanana gumayninoo war bani aadan yidhi bahal baan ka cararayaa oo dowladaydii baa ugu bahalowday. Nabadgelyo la'aan baan aan ka ordaya idinkoo meel walba qaxooti adduunka ku jooga. Adduunku waa wadin xambaarta, wixii dhibaatooyina ee qaxoodi la iman karana waa in xeerka ay ku jirtaa. Iyagiina bani aadamnimo waa in la bool loo muujiyaa oo la soo jeediya. Marka xareed, idigoo tacliimaad kaa qaba waxaad soo samaynaysaan xeerkii baad dib u eegaysaan, talooyin baad ka soo jeedinaysaan. Kow, waxaa ii harsan salaasada berito iyo saadambabaays maalinta salaasada wixiyoodi ka diyaar ah inoo keena war sabti dambe laga dhigi maayo. Waayay waa inoo salaasada waxeerka qaxootiga weeye waxaa loogu talagalay ah, waxaa loogu talagalay inuu bedelo xeerkii horta dhaqaa lagu dhaqi jiray qaxootiga dalkeenna. Xeerkaasu nabagiisu ahaa 25 oo soo baxay 2009-1948 oo digirito Maxamed Siyaad Barre soo saaray ku soo baxay. Waxaa kan u dhaqaa weeyaan UNCHR, IOM, NRC, DRC, intaas waxay ku dhaqmaan. Waxay ku asaxsadaan qodobka dastuurka ee 10-aad faqradiisa 2-aad ee sheegaysa Soomaaliland inay ictiraafsan tahay heshiisyada qaramada midoobay oo dhan. Xeerka xiganaya qaramada midoobayna waa xeerka oo convention-ka ama heshiiska la yiraahdo 19-10-1 protokoolkiisuna yahay 19-7-6. Waxaana si wanaag ah xeerkaasi innaga inama khuseeyo heshiiskaasi oo wuxuu sheegayaa waxaa ku dhaqmayaa wadannada xubinta ka ah qaramada midoobay islamarkaana saxeexa heshiiskaasi. Horta halkaa aan ka badbaanaa. Marka xeer la samaynayo waxaa la eegaa waxaa la eegaa baahida loo qabaa, la eegaa xeerka baahi baa keenta,
iskama samaysto xeerkii markaan eegay aan ka fikiray baahiduna qabno aan arki waayey waxaan u noqday wadanada ee midka ah Taiwan baan eegay oo aan la ictiraafsanayn Taiwan baarlamaankeedu wuu diiday xeer inuu sameeyo xeerkii qaxootiga isagoo dadla ka dhigtay inaan Taiwan aanay u bislayn haddaogow Taiwan oo inaga cilmi badan oo inaga dhaqaalo badan yaa tinimo bisla harkii Soomaaliland ka taaganta xeerka kan qaxootiga waxaa loo samaystaa oo loo badan qaataa inta Mareykanka ka qaato waan gelayaa laakiin soo caayay wax ka hadlayaa dee waxaan ku soo hadii la idiino waxaan sheegayaa miliyoon shan doonaay waxa weeyaan xeerka kan horta waxaan lagu dajinayaa waxa weeyaan dad Itoobiyaan ah Soomaaliland lagu dajinayaa waxa weeyaan sidii Falastiin uu kamaray qaaday maleero qaaday sidii Singapore looga qaaday sidii looga qaaday Fiji looga qaaday sidii Caribbean ka looga qaaday yaa leero qaaday wadana khaliij ka dhami ma aqbanaan ruuxti xeer ma lahayn haddii xeer ka la ansixiyo waxa ay saaraysa waajib aan fuulaya inayna ina ruuxti aqbalo inayna saari karin ruuxti kuna wax yeelanayaa xuquuq inuu shan sano ma joogo muwaadin noqdo waxaan soo waxyaalaha ka wada keenay ka dhacay dadka beeraha leh beeraha la kireysta marka la kireystana ay xogaa joogaana lacagtii qiimahii beerta qiimaha badan ma loo dhigaa marka laga iibsado halkaas uu ninkii iibsaday degaa ku noqdaa qaarna ku kireystay yaa ma keenay intaan noqon beerta lahaa xaasaskoodii guursaday oo halkaan ayaan degaa ku noqday waxaan soo jeedinayaa absolutely inaan xeer qaxooti la yahay loo sameeyo dalkeena qaxootigana mar haday inaga qaxooti nahay aan wada keenna la dejin oo laga saaro helida adeega caafimaadka ku weyn liba leh aan ka saarno haday gaalo wax siinayso meel ku xareynayso caafimaad u sameeyso waa gaar laakiin in muwaadiniintii lagu ciriiriyo caafimaadkii ay hayeen oo waxbarashadii lagu ciriiriyo oo biyihii lagu ciriiriyo oo deegaankii lagu ciriiriyo oo aan hay'ad qaramada midoobay Soomaaliland u aqoonsan dal aanay jirin culays dhaqaale iyo mid caafimaad iyo mid bulsho weyn ugu keenaysa waxaan soo jeedinayaa xeerkan inaynu ka fiirsano guddi loo saaro la baaro wax macquul oo nadiif oo Ilaahay iyo umadiisu boo go'shaa oo dalkeena badbaadinaya aynu ka soo saarno yaani wax weey wax culus oo badan buu sheegayaa aanu hadalka ku raagi maaye waa soo akhriyay waana wada hayaa kullu wixii ninka in goortaalka ka hadlayna wax badan baa ka jira oo waxa jira qodobo u baahan in la eego nuxuraan marka laga hadlayna goolihii labaad ee xeerdejintaan ayna waxa la inoogu soo gudbiyay xeerka markuu qabiyay qoraal isagu hukoomada ka yimiday oo golaha wakiilada yimaado waxa goolahaana loogu soo gudbinayaa wixii intaaba soo dhaafa inaan inagu shaandheyno oo inagu dib u eegno oo aragtida ra'yigeena ka dhiibana weey marka waxa weeyaan oo ka baaran degno waxaan guntoodii nuxurkooda la heero waa mustaqbal waxba lagu xukumaya boqol sanood baa laga yaabaa oo aynaan inteenan midna nooleyn oo waxba cid ka nooleyn dadka lagu xukumo oo dadku ku dhaqmo weeyaan waxa loo soo saarayaa